kulan waan daawadayaal halka waxa runta wararka telefishinka star ee magaalada Hargeysa waxa la soo gaaray amintan idii soo baahay jirnay wararka inaga soo gaaray geeyiga Soomaalida dagtay caalamka intiisa kale rabbi raali hadii uu ka noqdo warka waxa idin soo ciisii doonaa aniga Maxamed Hoona Ciilo Maxamed Daacada qodobada ugu doorka roon warkeenana waxa kamida shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa aragtidooda ka dhiibteen dacwada laga gudbiyay qaar kamida xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan Soomaaliland guddiga bajajleyda ee magaalada Buurama ayaa waxay shaqo joojin sameeyeen kadib markii dawladda hoose ee magaalada Buurama ay lacagta canshuur ay ka qaadaa shaqaalaha ka shaqeeya bajajleyda ay ku soo rogtay lacag dheeri ah. Maayarka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha ee Soomaaliland ayaa waxay kormeer ku tagen mashruucii laga hirgelinayo magaalada Hargeysa. munaasabad lacag lagu gudoonsiinayay dadka danyarta ah ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay isla magaalada Hargeysa gudaheeda. agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa uu gaaray ceeri gaabo waxa uuna maanta dhagax dhig ku sameeyey madaxtooyada cusub ee laga hirgelinayo ceeri gaabo. Mareykanka ayaa waxa ay ka jawaabeen warar Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. dowladda Iran ayaa waxay wacad ku martay inay ka argudo doonto dowladda Mareykanka kadib markii sargaal sarsare oo ka tirsan dowladda Iran ay dishay Mareykanka. daawadayaal intaa waa qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Star intaanu gudagelin baahinta warkeena u diyaar garoobaa qadar raxiisiisa.